dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn cusub oo 17-kii bishan July ee 2022 ka fulisay waqooyi galbeed ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Libiskuus oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi oo ay la kaashadeen ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa danab lagu dilay laba sargaal oo ka tirsan xoogaga Al-Shabaab, sida lagu xaqiijiyay hordhaca qiimeynta la sameeyey. Africom ma shaacin magacyada saraakiisha la dilay iyo waxyaabaha ay u qaabilsanaayeen Al-Shabaab, balse waxa ay tilmaamtay in weli xog aruurin ku aadan warkaasi ay waddo. Sidoo kale, taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin khasaare duqeyntaasi ka soo garay shacabka ku dhaqan deegaanka la weeraray. Howlgalladeena wadajirka ee Mareykanka ayaa loo fasaxay inay fuliyaan warar ay ku difaacayaan ciidamada ka jooga Soomaaliya. Qiimeynta hordhaca ee taliska helay ayaana sheegaysa in laba ka mid a Al-Shabaab lagu dilay howlgalka iyo inaysan jirin dad rayida oo ku dhaawacmay ama lagu dilay, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay taliska Africom. Mareykanka ayaa sidoo kale xusay inay sii wadi doonaan duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab si looga hortago weerarada culus ay ka fuliyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Weerarkan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo bishii May ee sanadkan 2022 aqbalay go'aanka Soomaaliya dib loogu soo celiyo ciidamada Mareykanka iyo in dib loo bilaabo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka fulin jireen dalkeenna. Sumir Cabdirasaaq Umar, wararka Muqal Bahiya, SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.